waxaan jeclahay dalxiiska iyo cuntada. Waa labada shay runtii aan u noolahay, aan ku raaxaysto, aan ku baashaalo, aan jeclahay. Aan jeclahay inaan idinla wadaago. Marka waa taas. This is my city, magaaladan waa magaaladeydii, ku soo dhowaada. Waa quruxdeedii, bilicdeedii, waan idinla wadaagaynaa insha allah. Marka runtii aad bay u qurux badan tahay London, ma aragtay, aad bay u qurux badan tahay London. London aad bay u qurux badan tahay. Dadku waxa waaye pani puri, ana idin tusaya sida loo cuno basbaas. Okay, dadkaana wax baraynaa in maxaa la dhahaa kan sida loo cuno pani puri. Hal saxan in sii xabiibti. Pani puri ga tusaya sida loo cuno, dadka ma yaqaan oo bujum waa waxa. Exactly. Kada na isdagaalo meeshaan. Ha. Sharan ka soo ridid soo shabe. Ba challenge joogna wule. Si qan. Forgetti si vado ralle. Uto goonya hay mutqana waad. Chicken digaag malay kan waad kingfish ki. Abu alaftana ugu jeclahay mesh. King prawn cas. Malay kale. Baris. Hilib kale. Maxaa kale? Hilib kafeeraha lafta. Kabaab ku jiro. Marka waxa waaye wax shambees badan oo isku maaragtay cajiib ah. Kaasna waa chicken curry. Waxaan jeclayn basbaaska iyo Chili. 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 Shukran hakala zaraye shahide mokya mugera shahid ki jael ka shiddabin umaray lamma shay kare chuta isala hadle le maaya takle baad le maaya awriye bixmisa waxa ku sheegay waxaan joognaa aamanna wo
عجينك شوكولاتة من شوكولاتة لبس أن محل لدها كان لقى قرير على هذا لقى قرية شوكولاتة عندي تسينا هذا تنوع قد تغير كلي هذا الوقت هذا قرى قد سرقوين كان هو حوا ميكس اب نوعي بدن هذا مارتي سو بصراحة بعض ما يشتى الله وتكش غنى ساعة وحكت ده تنايش كنت هذا نهدو والله جو عبر يا بعد هذا ما كا ما غلب ما عاد ما تكش غنى ساعة بيسن ساعة على هذا عني كتير ظهر ده كوش عاجر وحجر عبر بعد ما نوحر لها نوعي ده نقول ما هيك لا هيك أنا فرط بدن هذا هو شغل all this is chocolate يا ما هعوني سام ها عبي سام ها دافي سوا كي عوني كي دافي كي كتجي كر وعرك تام وكسي طرنتها بركة راكاسة الله يمال ماشي تلباشال هاي ميسيس ام ان ام عارف هذا معلم هذا ما عرفت الشوكولاتة هذا مذوقة وروح لي ده حافظه هاي هاي بس ما هنا يا كبر احمد الفيري كبر على بطل الفيري وايت شوز على بطا ها براون كرك لغي هي دارك شوكليت يم يم واي ما كان ناد مغلط هون هل عنا زود بعزني هانو مقدرين واحد كله هل عقل نظف لنا الله مقعا قاسو حوا قيمة أقوى أن عقل نظف قرين هاي هاي بير وسجد بان كنت حيقا عدا نحيسانا وكن ولوكا وكو يتبان بان متكلك السيوين مسدح يتوم أخر يتوم بان كان ماشى نوع دولة دي مسدح هذا النوع بعد كله على ماشى ماشى الشوكولاتة ده حوى وعمل ما أرتبط أحد له يما ده مركا كلر ده هذا حتى وحنا نوع جدا وشوكولات أنت صار نوع بعد كده تمشى all that هنا ساكن أفي سوا. نروح على رامش نروح كوتا على سنتر لندن بكديل السيركس كا. كم هو مال أدوين؟ تروح يا أبو المه عيالك السكوع يا ران. ماسك عن وايد ديفرنت والوقت سبيها إن لحفته. كلها المعرفة كاكين يا الله بحنان بنتي لكن الوقت سبين هاي ضاد فرطوح وكلها ينحره أركو ماشي تنولي وحن جورنا مارك أمين أمبوالكا مارك وحوال باي كذان و ألابتو دي شوكولاتو كمقع وشركة دا أمين وشركة معروفة مارك عام اللي يقانو إن كل دواد أركتين دعاية دا هم نيكا كان ماشي هدو هذا جدا ما كنت أردت أن أكون في هذه المنطقة لأنني أمين أمكان كهذا لنا مركوا مقالة ومقالة دودي أحاول أكون كان عيالكم أردت ما قد حتى قرن سيمون سايمون لندن كان محا قرن كاتالينا مركم مقاعد مقاعد كل بو كل لكن مقاعد مقاعد ودي مارك تي هاي قلب بحان برينسس كوكو بركا كوكو حن من مارك تي انترتينمنت عيال كمارك الباشا يروح على قط على قلي يدت هو وين حتى تد حساء جرائم هنا مكجعل لأن ده هو عشان يتبون بون هذا ركتان كانوا ميلك شيك عبيتان يضاء
marka meesha waxa la dhahaa MNM World MNM's World waadun kimaaratay shirkadda MNM waa kaas saa la socda inta xiran la idin baa don't trip over my awesome mix ay gudul dhacin amal waa dardarin waa maanta noomalana ana dardarin waa lagu saagin amal waa xayaaba iska baashaal baashaal ah wala kana hore si kureyna hadda hoosna waxa waa dukaamo kale ku yaala hadda hoos u sii degayna hoos waa waxa yaala baabuurka MNM ka iyo Mini Cooper Mini Cooper kan kureyna waa Mini Cooper hadu jiddan hawrki halka grif ku sabaran Mr. MNM nu saaran yahay boqortooyada MNM turkiga markay oo guurna oo gadeena markaas turkiga markay oo guurna oo gadeena mina kaarkayga waa kaas ama oo gureen gudiisa la galo marka hadaa timaadaan waa isku aqsabir kartaan waa sabir oo sabir qaadi kartaan laakiin gudaha lama oggola inaad gashaan ugaada marka agtiisa iyo maaragtay sabiro waa iska qaadi kartaan laakiin ha gelin gudaha waa garateen ma marka meesha tan waa qaybta hoose ugu dambeysay wax kale kama hooseeyaan marka kolay waa meelahan waa marka alaabtooda sharaxaadooda xataa kuwa dhagaha headphones iyo waxaas oo dhan wax walba waa MNM wax walba waa MNM kaas waa kee furaha isla markaana stress ballka ah balooni ku kuusan glaasyadoodu kanna waa glaaska jalaatada marka hadda dibadan nimid maqaana waxa sarti waa taas MNM World ka ahayd marka waxay ku taalaa Oxford Street Oxford Circus aan dhahay Oxford Circus Oxford Street waa gooni waa dhinaca suuqa ma dukaamada marka Oxford Circus tareenka xataa waxaad ugu soo degaysaa Piccadilly Circus ka ayaa yimaada exactly maskigaas marka dukaan gelis waa lagu qasban yahay hadda iska siibay walaal iyo waxaan ku nacay marka Central London waa maarta meel iska qurux badan dalxiiska ku fiican maarta socdaalka waqtiga maarta marar qaar ku weekendiga ama waqtiga Janis leedahay ciyaalka iyo familyka iyo dadka dalxiis wadankan ugu yimaada joognaa Chinatown oo Ingiriiska ma joognaa laakiin waxaad moodaa inaan joogno maarta wadanka China waxaan dhan musharaxaadoodii maqaayadoodii waxaan dhan dad joogtaan joogtaan arka kulan buufinkooda maqaayadooda meesha ka furan waa iyaga cuntadoodii marka waxyaabaha ay maarata London ku fiican tahay mararka qaarkood uma baahnid inaad maarata diyaarad raacdo tareen baad soo raacaysaa bas baad soo raacaysaa waxaad joogtaa waddan kale haddaad rabto China haddaad rabto xamar weyn inaad tagtid Muqdisho laytana tagaysaa maaragtay shaanshiyaalka iyo maqaayo cunto shaanshiyaas oo cunaysaa markaa rabtid cunto Chinese Chinatown oo dhimaanaysaa markaa rabtid Bangladesh waxaad tagaysaa Whitechapel marka waa taas London saasay ku fiican tahay waa multicultural multi society multicolor multi flavors nooc walba marka hadda waxaan u soconaa anaga laftirkay waxaan raadinaynaa bakery forno chinese waxa laga helaa maartay doolshooyinkoodii iyo What's this? Vanilla crunch. We like this. Nothing else. You not like being free everywhere though. What is it? It's a cool thing, isn't it? Okay, mission is a good thing. Masha Allah, Basha Ali, Mada, London, Mark, this is center of the Megala, the way. Welcome everyone. We're at Times Square. New York City. Really nice. New York! New
سكوير كان هو سكوير في وعن سن لندن اللي هي ما ذا ما أعرف أبغى شو السيرة كين نيويورك وكلا تايم سكوير وكلا لكن ما هن تايم سكوير وحن مش روح على ده أوكسفورد سيركس مركوا لندن مش أقولش إذا هبينكي مش أقولش إذا مش يا مارتو صوت الحس تقنو أما أصو باشا وتقنو أما أصو ماركتي وقروح بضن ماركتي قروح دو حق هلا نوالكي يوحى مركض أدلا لوي ما دام وميل عانا الحس بضي خف لندن يبادو أو حقنا نمان مجرو مش أمين مك حقا سنجحك ده ماسكي جوا كان وطا ان انتو حا نجحك اوكسفورد ستريت كي سوقي وينا اوكسفورد كلورني ماشي تنمار في مركب راح جوستو لو مارتي لو عيار با لو قبطا او باشال وخا با لو سميا مركب لندن وا ميل اسك شدن ماركتي روح دي دوات عشان نقع عن سلندن أكسفورد سيركس عدو البات خانة عدو البات المعضاء مركا محنج على سنة نحن دي لو داقو إن وقت جدا كلميشة تقاد وقو روح بضنتها نوا حلي قمارة تي سنة تقع عسو مركو سودو بيها هاي كريسمس كايو ميلاها نرن محالا قد يقان لال مركا إن شاء الله مركو وقت يقال لقارن وارد دين سو دو بدونا مارك تي وارد دين سو بدون دونا oo nidaan wadaagi doonaa dad quruxdeedii iyo bilicda markaas ay isu beddesho tarbu nidaan rajaynayna hadda hala yaabina ka gacanta ku jiro waxa waa kii u jeegay maaskiga okay bombe baa hadda kureyna tag Tower Bridge, not London Bridge. Or the Hagano would be the Times Square. Dalmer. ما دحب أن تنتبه أن تسمع ما بقى يصير نت هدال وما بس كده جي مركا بريش بحر طول صار لنا بس كي سيد جدا مركوا بريش ما شاء الله بس كان هو كاتم بس عمري طالع دبل ذكر كا لو تبغى له لو تبغى له يا كنا بس كا وبس ماركتي لفتر كيسو ماركت لندن عام كوا oo maartay la xiseeyo waxa jirta maartay iyo loo mara yes ayla yaabena leerkayga xataa waa sidaa barka waxaan waan soo tababashaystay waa maartay ugu soo tala galnay waa wax lagu soo tala galay maartay ma aha iska soco iska duub marka waa hol maartay iyo effort maartay waan qarash galnaa runtii هنا نروح فعلا ديزو قد بنا مارك تي شو تو مركا فيديو قدام الناس أنا واحد نطلع هنا ماركو نقل فيديو منو كواليتي الله هذا في عن مارك كعجز هذا مارك تي واحد وستين
dadan inuu lahaado una galmo waqtigiina marka waa taas marka insha allah kulli london maarta waxaa jirta meelo badan aan jeclahay inaan idinla wadaago dadka jecel dalxiiska iyo maaragtay inay yimaadaan intaan wareeraysa xer iska duuba yaraa lahaa marka bridgekan waxa kale uu leeyahay in maalintii waa la koraa albaab baa jira xagga la galo ilaa kor loo koro maaragtay jikid baad goosanaysaa oo maaragtay xagga sare la korayaa waa buundada saad u jeedaan buundada sare marka iyo gudihii waa museum camal waxaa ku yaala sharaxaad yani sharaxaad waxaan ka wadaa waxyaaba historicala waxyaaba ka sheekeynaya maaragtay dhismahan bridgeka asalkiisii hore aasaaskiisii waxyaabaha maaragtay quseeya sida loo dhisay mechanismka xataa sida uu dhisan yahay kulli adigu waa miisya maaragtay sheekeynaysaabridgeka ku saabsan waa bridge maaragtay buundo aad u weyn dabad baa jirta caawa xoogaa yar marka sidaad u jeedaan buundaduna ma yaraa ilaa iyo markii socod baan ku soo jirnaa oo ilaa hadda soconaynaa bridgeku waa waqtigu caadibi u maraan maaragtay qeyb dadku ay ku socdaan iyo waxaa jirta qeyb teeda kale laakiin ma dhacdo inta badan haddii markab meesha yimaado webiga maaragtay markab marayaan ay jirto laakiin maaragtay inuu furmo marmar anigu runtii hadda landontan joogo waxaan filay inaan la kulmay hal mar keliya ama laba jeer anoo maraya igu furmay maaragtay lala istaajiyey marka wax mar walba dhaca ma aha waa marmar un bay dhacdaa hadda waa habeen anigu waxaan soo doortay habeen baan ag meesha markaad sarta taas dood u jeedaan malka buluuga waa the shard baa la yihaahdaa waa xubka maaragtay ugu dheer rabaa ku sheegay london maaragtay yurub london ma ahan waa yurubka sarta ugu dheer caawa waxaad muddaa waxoogaa inay maaragtay meesha iska degan tahay dad badan aysan joogin aan ka faa'idaysanayno sababtoo ah samarka runtii meesha tan aad baa loo yimaadaa oo maaragtay waa meel dalxiisku loo badan yahay si fiican loo yimaada lasoo booqdo khaasatan maalintii habeenkii haddu ay tahay waa almost 11 habeennimo khaasa tahay dadku xoogaa waxaad muddaa inay xoogaa dad yar socdaan laakiin badna laakiin caad ahaan intan way ka badan tahay maaragtay waqtida kale uusan hadduu socdokan oo kale jiri lahayn maaragtay haddii hadda wadanka ma aysa imaan dad badan dalxiis badan usa imaan marka waa kaas da maxaa kaloo maxaan kaloo idin tusnaa maxaan kaloo maaragtay idin sharaxnaa wixii dee aad rabtaan kale ii soo sheega wixii maaragtay haddeed su-aalo qabtaan mar walba waan idin leeyahan su-aalaha marka sidaa darteed baan idin leeyahay marka haddaad su-aal qabtaan haddaad rabtaan meeloma qaar aad xiseynaysaan ay jirto la wadaaga xataa haddaad igula talinaysaan meelo maaragtay fiican adigu aad tagteen dad qaarkii ay tagan ay jiraan meeshaa kasoo maaragtay duub ama kasoo sheekay waan idinka faa'idaysanaynaa oo dadkeenu inuu sii faa'idayn doonaa insha allah kaas barnaamijku dhan buu maaragtay ulajeedadiisu waa ii faa'iida iyo aan kaa faa'idaysto aan isu faa'idayno dalxiisku waa maaragtay runtii waa wax nafta maaragtay iyo niyadda u roon oo lagu farxad geliyo ruuxa
ama nafsada qofka bini'aadamka maanta jecel inuu doofo inuu wareego inuu adduunka arko inuu maaragtay raaxaysto damaashaado marka qofku si buu jecel yahay qof wuxuu jecel yahay inuu maaragtay film iska fiirsado iska fadhiyo qof wuxuu jecel yahay inuu maaragtay adduunka tago qof wuxuu jecel yahay inuu maaragtay cuntooyinka nooc kala nooc nooca baroobeeyo qof wuxuu jecel yahay ciyaarta qof wuxuu jecel yahay marka anugu waxaan jeclahay dalxiiska iyo cuntada waa labada shay runtii aan u noolahay aan ku raaxaysto aan ku baashaalo aan jeclahay aan jeclahayna inaan idinla wadaago marka waa taas this is my city magaaladan waa magaaladaydii ku soo dhowaada waa quruxdeedii bilicdeedii waan idinla wadaagaynaa insha allah marka runtii aad bay u qurux badan tahay london ma aragtay aad bay u qurux badan tahay london london aad bay u qurux badan tahay dadku xataa iska kaa salaamayaan ma aragtay